garoonkeedii goor hore ayeed goor hore ayeed gabi ii gamoonkeed goor hore ayeed gabi ii gamoonkeedii goor hore ayeed waa kasoo gudubteena gelidi saddex gumootu aye goob yari iyoona ay goob labeli ii goob labala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare ii gol maala abjeeda gadud ii kow abroohone heergara soo mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow maxamed shiiqey heer goolow reer gaashaan bishaar heer aaw gaala aamiin gaala gelida waayha gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidey maama suubis ii afrasooyda goobroon goobla weyna waaye gandan iyoonaay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalawer goobla yara waa haye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyoonaay elifowa galab iyo guud adaga wabiintii irtoole gurub iyoonaay gacalwaco godotabiinta gaab amroona shigowa gareen abka faahaya geesooni mankii galleyki gooyeen gaang adeehir waaya oo la gamaayo goor hore ay aheeta gabi ii gamoonkeed goor hore ay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamoonkeed goor hore ay aheed gantaa la gamaayo ma soo gadatiyo gabi ii gamoonkeed goor hore ay aheed gantaa la gamaayo oo ma soo gadatiino gabi ii gamoonkeed goor hore ay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino goor hore ay bismillaahi wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday southern media cooperation yaa siyaasi soomaaliyeed oo xalay hurday xalay xalay yaa hurday taleefanada villa soomaaliya villa mailand villa garowe villa kismaayo villa hirshabelle xalay taleefan qof seexday haba yaraatee ma jiro bal gaaladii bay dhafriyeen kuwaan gaaladiiyaa ka seexan weyday walaalayaal xalaytoole lama hurdin sababtana waa maxay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliyeed shahaado ayuu qaatay maantay horaan uma qaadanin sababta shahaadadu u qaatay maxay tahay dhaarintoo hadda macnihii howlka lagu qulqulaayo qodobkaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo sababtaan kuu sheegaya maxamed mursal xalay wuxuu doonayay in uu dhawaaqo uu yidhaahdo wax la dhaarin kara ma jiro laakiin baydhabo isha lagu hayay reactionka magaalada baydhabo ayaa la sugayay baydhabo oo maqan gedo oo maqan guddoomiyihii baarlamankan ahay anaa doorashada iska leh waa qodob dastuuri ah firaaq lambarka noocaasi dhaarin lama qaban karo inuu dhaho rabay maxaa ka baajiyey su-aal waayo ilan annaga smc aan nahay wixii jiraan idiin sheegnaa baydhabaa soo dhawaaqday marka waxaa la yidhi kursi maraykan baa ku dheggan cunug yar baa ku tartamay baa la leeyahay caalamka caalamiyana naloo haystaa nimayo annagana gubannay kuraastii ugu darnayd ee ka baqayseen sow kan jawaari iyo kan ma arkayse ma ahayn oo annaga guddoomiye baarlamaan aan la rabnay fasax weeye waan soo safarnay jilbaan dhulka dhigannay kursigiinnii haddaad rabtiin ilbriksi ku doorta isla gabadhii ku soo celiya laakiin annaga wejigeenna keliya noo masaxa maandhaydaana la siiyey 14-ka bisha sababtaana usoo safarnay wafdina aan usoo dirnay marka maxamed mursal markii kuraastii la fasaxay waxaa loo sheegay oo la yidhi guddoomiye mursalow doorashada adigaa iska leh fiid iyo rooble
shaqadooda afar iyo tobanka dhaarintaasi ayay ku egtahay. Dhaarintana sida aad sheegtay waa aadaan ee aqin ma ahan. Aadaanka salaada laguma tukadee, aqinkaa lagu tukadaa. Meesha loo socdaa waa guddoon baarlamaan doorashadiisi. Sida dastuuriga aad ka dhawaajisay, hal xil dhibaan hadduu maqan yahay, doorasho ma la qabanayo, guddoomiye ma la dooranayo, madaxweynena lama dooranayo, guddoomiye ku-xigeen lama dooranayo. Isu-wicitaankana adaa iska leh. Isu-wicitaanka iyo qabanqaabada adiga iyo baarlamankaagaa iska leh. Meel ay ka soo galaan Rooble iyo tiimkiisii ma jiro. Lugta fur. Gedada aad u doodaysid iyo baydhabo, baydhabo waatan macnihii la fasaxay. Kuraasta Hirshabeelle toddobada oo dhimanna guddoon baarlamaan la dooran maayo. Sababtay tahay dagaalkaba asalkiisu muxuu ahaa? Meeshaan Afgembiya yaallay, horta haddaa ogtiin haddii kale, qof walba oo Soomaaliya waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno, Soomaalidu waxay tiraahdaa rag ammaantii meershaa riyo ismaalaa dhaama. Macnii ma rabno inaan is-ammaanno, laakiin haddaan nahay qowmiyadda Maylan ya, waxaan xaqiijinaynaa Soomaaliya Afgembi lala damacsanaa in Maylan ay ka hortagtay. Afgembigaasoo waddamo shisheeye xitaa ay daba joogeen dhaqaalo waalan ay ku bixinayeen. Afgembigii shalay taliyaasha ciidamada la rabay in lagu sameeyo oo dowladda markii godadka loo qodanayay iyo kadibba Rooble markuu dhahay anaa leeyahay Afgembi qorshihii socday oo qalin loo ragay ayaa horta socday, haddaa ogtihin Soomaalida. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Qabiil kasta waa uu ka hortegi waayey Afgembigaas, laakiin waxaa shafka u dhigtay Maylan ayaa shafka u dhigatay. Abdicasiis lafta gareen ayaa u babac dhigay. Soomaalina xaqiirka xataa maanta waa u qirayaa. Afgembiga muxuu ahaa marka? Haddaan idiin sheegaa, khatar waaye arrintaasi, khatar weynay ahayd. Nimanka mucaaradka maanta inay qarqarxaan madaxweynayaashii hore ay ku jiraan waxba kama dhinna, waa looga guulaystay. Ujeeddadu waxay ahayd in afartan kursi, kan Fa'ad Yaasiin, kan Jawaari, kan Gaashaan la Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo kan Sareedo, afartan kursi dan shisheeye iyo dan haweennimaba way ku jirtay. Danta shisheeye waxay ahayd kow, in macnihii kursiga Fa'ad Yaasiin Siiba sirdoonka lagula dagaashan yahay oo dowladda mulkiilihiisa uu yahay la aaminsan yahay in macnihi caalamiyan loola dagaalamayo. Kuraastan kalena haweeye, maadaama ay shisheeyaha u shaqaynayaan siyaasiyiintooda in ay guddoomiye baarlamaan digil iyo mirifle ay ka dhigaan, kadibna dalka sida ay ku qabsadaan xaraashaan, waxaasna ajnabiyaa daba joogay. Sidee marka u dejiyeen? Waxay dejiyeen xildhibaanada inay xamar yimaadaan kuraastan afarta ahna magaalada Muqdisho ay ku doortaan. Markay nasaqeen ay dhaheen kuraastan waa in lagu celiyaa meeshii lagu dooran lahaa, goobta iyo goortana annagaa soo sheegayna. Markay lahaayeen iskajal balaan, qorshe dhammaystiran oo aan ku noqosho lahayn, oo macnihii la qaban lahaabaa jira. Ma ahan siid baydhabaa dooranaysa, siid Hirshabeellaa dooranaysa, qorshuhu ma ahayn walaalayaal. Qorshaha wuxuu isisaar u ahaa xataa gaalada qaar ka mid ah watay. In Muqdishow odayaal baa la ururiyey oo beesha Aw Xasan ah, kursiga Aw Xasan ma leh 86, Fa'ad Yaasiin uu ku fadhiyo saddexdan kursina digli iyo mirifle soo iska ma leh. Haadhe, odayaal baa la ururiyey, qaarkood xataa meediya way ka dhawaaqeen saad aragteen, way isku jirjireen. Kuraasta lagu dhagan yahay odayaashooda qaar ka mid ah idaacaday ka hadleen. Isla markii idaacadooda waxaa la yidhi barobaganda fidiya kooramka soo carara, soo carara, soo carara, raxweyn wixii laga heli karana inay soo cararto. Isla markii kuraastan la doorto, dhaarinta la fuliyo, dhaarinta markay sidaa u fuliyaan maalmo gudahooda, in ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka, ay u doortaan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari hadduu nool yahay. Hadduu uusan noolayna, in ay jaamac ka dhigaan optionkooda labaad, ama kursiga Sareeda qofka loo xiray oo ninka ay ku bedeleen inay ka dhigaan. Aadan Madoobe xataa waa laga horreeyaa, Jawaariyaa lambar 1 ahaa. Marka Jawaari sidaa kursiga loo saaro, aad u qor, aad u nood garee,
qorshaha rooble iyo macnaha ajnabiga sida ay rabeen professor jawari marka gudoomiye baarlamaan sida loogu dhufto oo loo doorto isla markii waxay doonayeen in xasan sheekh maxamuud madaxweyne ay u doortaan marka isla markii xasan sheekh madaxweyne loo doorto gudoomiye ku xigeenna waxay rabeen muuday inay u doortaan way qornaayeen muuday waa gudoomiye ku xigeenka jawari waa beeshanaad jawari waa digil iyo mirifle waa gudoomiye baarlamaan madaxweynaha waxa weeye waa nin hawiye ah xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaarahana ma arkayse inay majeerteen iska siiyaan oy dhegta ka soo qabtaan sidaasi daraaddeed marka xasan sheekh sidaasi loo doorto in ay xasan sheekh inuu yidhaahdo aniga si sharciyaa la igu doortay iyagu maxay rabaan inay afgembi ku qabsadaan dalka adduunyadiina ay tidhaahdo kuwa iyaga taageersan ilaa iyo bush house inay dhahaan ninkaa waqtigiisu u dhammaaday farmaajo ah baarlamankii sharciga ahaabaa wuxuu doortay madaxweyne guddoomiye baarlamaan waanu hambalyaynaynaa afgembi ma yahay mise ma ahan maxaa ka dhalan lahaa markaasi marka waxaa ka dhalan lahaa annagaa sharci ah iyo annagaa sharci ah magaalada muqdishow in la isku laayo marka sharci ma tihiin iyo sharci baan nahay sidii digil iyo mirifle waagii carta loo dardaray ma xasuusataa oo iyagoo la casuumay awood badan carta intay tageen shaati guduud iyo xildhibaanadiisoo isku duuban cabdalla deerow lagala soo baxay war annagu ninkan ma dirsan iyadoo la leeyahay la dardaray tabtaasay dejiyeen digil iyo miriflena inay ku sameeyaan dirtana ay dardaraan beesha shanaad ay dardaraan daaroodka xataa la dardaro badankiisii kadibna macnihii jabuuti imaaraadka kenya iyo waddamada dabayaalle oo dhan ay la saftaan madaxweynaha sharciga ah federaalka soomaaliyeed waa madaxweyne xasan sheekh maxamuud jawaari baa inta kuu taagan oo qalinla ah guddoomiyaha sharciga ah war dalka ma la afgembiyey mise lama afgembin iyadoona xabad aan dhicin horta qorshaha digil iyo mirifle maantay ama toddobaatan iyo dhowrkaas xildhibaan ee baydhabo isugu tegey sidaasuu ahaa si qorshahaasi marnaba aana u fulinna lafta gareen go-aanka uu ku adkaystay uu qaatay geesinimada ah oo masiirka digil iyo miriflinimo ku jira iyo kan soomaalinimada labadaba isku ilaaliyey waxaa ku taageeray oo fahmay beesha direed beesha shanaad iyo xitaa macnihii beesha daarood qaybo ka mid ah qorshahan inuu halis yahay waxaad ka fahmaysaa siciid cabdullaahi deni oo nimankan la shaqaysanayay baa xildhibaanadiisii garow intuu ugu yeeray wuxuu yidhi haddii baydhabo la qancin waayo meeshan hoogaa ka soo socdee baydhabaa ka degaysaan shalay soddon xildhibaan xildhibaane ku dhow oo beesha shanaada ayay khadiijo diiriyo geysay haddii baydhabo xalay aan macnihii la qancin lahayn baydhabo maxaa loo sheegay marka baydhabo waxaa loo sheegay waxaa lagu yidhi muuse geelle walaalow jadwalka sida uu yahay la-aantiina waxba ma dhaqaajin karno annaga waan qaldoonnay roobleh haddaad ishaysaan rooble iyo annagu waqtigeenu waa iska gebagebo maalinta dhaarinta ay dhacdo rooble shaqo kuma lahanoo guddiga baarlamaankii tobnaad iyo guddoomiye mursal iyo xoghayntiisii ayaa baarlamaanka doorashadiisii guddoomiyaha iyagaa iska leh annaga waxaanu leenahay maahan ma fahmaysaa waa imaa kuraasta gedo lafta gareenow iyo qorqorow kuraasta gedo james swan baaba hadda la hadlaya axmed madoobe geedanaar ma taaban kartidaa la yidhi heshiiska 17 September cirbadna lagama duwaayo fastaqim kamaa umirtaa weeye sida ay tahay baa loogu socon baraawo haddii lagu qabtay heshiiska 17 September baydhabo lagu qabtay dhuusamareeb lagu qabtay gaalkacyo lagu qabtay boosaaso oo deni uu diidanaa dad u laayay lagu qabtay garow lagu qabtay oo jawhar lagu qabtay beledweyne la diidanaa lagu qabtay kismaayo haddii lagu qabtayna garbahaarey waa lagu qabanayaa heshiiskan 17 September dhan looga leexan karaa male amaa dhaar annaga dhaarta oo la fuliyaa ayaa waajibkayna naga riday aniga muuse geelle ana baskoolad baa la igu hayay
قالدنا وان وشاجي لفت جرينا وأدينا وان كوش شيء هيا سيدا سيدا ردت ضل كنا هراها وصعدوا تادين والجوف لي كراستان معني أن معني الله يقول قصبة إنا علينا بلا سبب أن علي حدنا بلا سبب وأسيد داي أن جا كوع بيسن وأنا لقعت كذي مركا أرجي أتري صومالي عقبات كمان نقرينه مسجل أرجع سوقات لفت جرينا ومركا هجبيسي صومالي ولجن عقبات كمان نقر عقبات نكون نقر مينو أتري أرجع سمع أركيس استعمال هراها الله صعده دور شذن مرسلة وضاي وإما جدو يدون جد أنا إيمانين أو تضبطه هيرشبل أنا إيمانين وح قدومي الله دوران كرمله وحتى سنيع ويسال لبضكون لبيه طبنكي مركي قنيرة يا محمد إبراهيم حبس ده أول شيء ميلان آرري قدومي كحجين كل بعضها لبعضن قبل قبل يلا الرئي وعبد ولي علي قاس قدام عي رئيس الوزراء إنه الرئي قبل قبل ياشا أيها مركي دم بالدور شذا اللي هو مرمي وعي مركا معنيه كوانا كوان ويكسي دريين لما علين كرو ما شاء الله إسقاه وعوي دور شذا وعي دور شذا المرسل أبو وضع مركا وعربنا رابلي أذينك اسم أركيسان رابلي أذينك وأذينك على دماغي لفت جرينا ورابلي سيدا أولاد بقاشي داقد دا أغلب بحدين برتي بي تاقنتي بري برتي بي فردي وإما شهدوينك أنا الله صنعي كناي وقوان هدي أترى شهدوينك أقوم بهنين يا كوانا شرعية كارك سيدا دا يكو قادنا يان فهد ياسين أني بسطولة دا ليكو قبطي أني ما قبصنين وإما فهد ياسين كأشي جيسان كاركي سعاوة على سينايا ومركي المسجن أولا للفتة قرين هذه اللي سبتدة عن لسيد دينينا وحاوية محكمة دا إيادا فصاحة إيسا سبتدة وين دارين إيسا أنا قنا محكمة دا إلهي هيقا قرقارو ويسكون نقضين مركي قول يا مرقا إيه معلول محاي سكون نقضين محاي دهين مرسلو أدوك سو دورشة دي مها قيس قدوميها بارلمان كسو أدو مليهد عوض إنا دواق دا دار ربطي ودور لما داريناي ألاذاي جوج هدهين daarintii mala daarin karo aad dhahaysay jooji barito la adiga nafsadaada teendada tag lafta gareen mi aha xildhibaanadan soo bax iyagan hayimaadaano yaa gudoomiyaha doorintii doorashada gudoomiyaha ayaa goobjoog u ahanaaya yaa fasaxaya maxamed mursal oo ah murugo iyo macluul waayay kuraastina la rabay in lagu afgambiyo soo meesh kama bixin ha okay roble armo gacan ku leeyahay ilaa nimankan meeshay u durbaantumanayeen gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne inay doortaan bay rabeen iyadoo murugo iyo macluul banaanka ay ka tahay baasho dhan ay maroqsadaan ee afgambiyaan afgambi buu aha wixii afgambigi ma laga dhigay hadda kuraasti ma ka dhignay nacam saddexdii kursi bay dhabo ma ka dhignay ilaa saddexda kursi ee bay dhabo ma ahan ku celin kaliya waxay doonayeen in kuwa hadda ku fadhiya oo xalay qaarkood la fasaxay in dad aan ahayn ay ku fariisiyaan bayba doonayeen marka soo lagagama guuleysan ha hadaba murugo iyo macluul waxay dhaaday annaga waqti aan ugu socdo marka mursalow iyo lafta gareeno afgambigii haddaan ka hortagnay oo wixii macnihii gacmeena aan lagala bixin ilaan awal kuraastan inta meel lagu doorto qol lagu doorto la xanibay koramku buuxsamay la yiraahdo wixii la shukaamin kara lacaga badan baa la dhiibay la shukaamiyo soo orda la yiraahdo gudoomiye baarlamaan baa la doortay madaxweynaa la doortay inay dhahaan iyadoo macnihii bannaanka ay ka joogaan nabar iyo naxdin la afgambiyo iyagu saasay doonayeen masiirka digil iyo mirifnaan loogu tunto okay hadda bareegaan u qabanna soo manaha ma la xaqiijiyey doorashada in maxamed mursal gudoomiyaha baarlamaanka marka la qabanayo warkiisii xildhibaan maqan inaan gudoomiye baarlamaan la dooran karin hal hadduu maqan yahay ha waa la xaqiijiyey okay ma la xaqiijiyey rooble inuu bannaanka ka yahay oo waqtigiisu u dhammaaday ha waa la xaqiijiyey ma la xaqiijiyey muuse geele iyo in ma arkayse basoolo dambe aanay shaqaynaynin oo shaqo aanay ku lahayn oo ay ku soo wareegayso baarlamaanka iyo maxamed mursal ha waa la xaqiijiyey marka yaana afgambinaaye cidna yaana afgambinaaye waxaan ka cararaynayso afgambi maan ha okay kursiga ilaahay baa dhiiba codka meeshu aaday lama oga xasan sheekh maxamuud isagoo 200 dhoor xildhibaan leh waa tii macnihii habeenkii
ما أركيس ملحويني ما أوكس عري سبحين أوعي مرغي معلول فرماج بري وين كرا سكن كوجودن بيوحس بدلي كران ما شو كعر كبيع كرا بل أم بيبي استعمال كران وديجي لي مرفلا ملحويني نقون كرا هذا مفهوم إيسا مرة هذي سيدا طاي هذا بوحي دين مرغي معلول أنا وقتي أنا قص عذمك وأكوجو لي سنة إن أنا لأف جنبين وكارتك نسومن وقتي أنا قص على وامحي بيش ماي مركل الجارو هذي الدورة شذان أي سيدا أودي عويدو وحوي بنكي أدونك لعجيه وحنبايا ونسينا يا أيام إفت مركل العجاه سيس أي سن ناجح حنب من وحين ماركة يس أف جنبي أنا أودي ندم كوجو لي سنة أو استريت جذنا تضبيط طبنك معني تضبيط طبنك سبتمبر وحبان لجيب بدلينين أو جيمس وان وعنانتي أو ميلا ساري أو قرقر يلفت جرين بيدا بقى يكون دميان مرسلة وبري أديك تكش هذا دقاضو بيدا واللفت جرين أو أديكنا حل دبان نضو حنكا عط سنة إن إن سوف سحديد كوي شهادة لسي كوي لسيني بهول كاتجانو هرت معني الدجالك سيدا سو أها أف جنبي وين بي بيدبب بتبادسي هذا أكتين هديك له سرادنا عوض الحلدبان واي يفاد ياسين وقدام بين سبتدي حلدبان حتى لارتن وبانه كاركيس على واي سقط لارسن برلمان كسوجلي هذا مفهوم إيسا مركب مرقئي معلو العدد سوحو كهيستا لن كايو معني وقتك IMF لكن يجو شل يشل بيقادن ربين نوكلير أوبشن وحلي رادو نوكلير أوبشن كوام حي هدي كراستان أن لفسحين أو أن لكن عنين بيدبو أو جذا أن مال صارين أو شحذ يوتين أو أه قدومي برلمان إني دورتان دارين تود إني سميان مدحوين حسن شيخ أما متكلا إني صاران وضدها سقرد جاي حضي كسي السعودان مرجعي معلول محي قرشي سمرك وحي قرشي صيح اللي بان نظر استريت إنه بيدبا آدان مرك over 200 إنك بدن لباب بقوله حل دبان أياب بيدبا كو قرنيت شلي قلنك الدنبه هدي موسجل بيدبا أنو تجل هين من دليل محي دليل هو قد يجي محمد ديريا بصدن قيسي كل وقت بيش شناد ويتك طي دير ويسي هر مرتي هذا مفهم إيسا ما أنتي ديارة كو صوض النقدين مسوي دي دنتاي قد يجي محمد ديريا ما أنتي شهادة مقادتي حمر ما جوكتي شلي إنه بيدبا ما كدكتي قرشاه وحو أها معنيه هدي وضداس اي كسو نقو وايان روبلي يا صاحبديسي انترناشنال كوميونيتي نا لوغو مرقاتيهي يا كوراستان اني كفقي لهين او اف جنبيغا اني كفقي لهين اف جنبيغا قسبا لوغو خلي بيدبا اني 200 يا مازاده خلدبان اي كدغتو اسلا ماركانا اي دهان دلكا وخا قطر كو رئيس الوزاره يا غودغي دورشده او معنيه اف جنبي سميهي او حد غودب سميهي سدا اوغيد يا وإن رئيس الوزراء ماشى وكبحه مركب لبا أوبشن أي قادم لا يدفع لصوماليا أوبشن كوبات إن قدر قولت رئيس الوزراء أي كنيجان مركزي أما شقده قوته سيدها شقده وقوته شقده ماشى أي مرة يسحب لبنان ده إنه قدر قولتني كدريت إساق وده ما يسترو إلا إن إساق رئيس الوزراء كحجين كيه أما إن قليه وسيرة أوديسن رابلك كليه جعمه لقى حرو لقى تقان تقيه محكمة لوجا يرو دنبيه لجوسه أوجو isagoo kiis uu ku furayay in xildhibaan ee wasiir kamid wasiirada golaha wasiirada in hawiye ah roobla booskiisa loo dhiibo oo nabad iyo nolol ah doorashada uu dhameystiro option waa kaas option ka labaad wuxuu ahaa in ee macnii madasha qaran ay soo timaado baarlamaanka oo baydhabo fadhiya marka ay soo timaado miiska la soo fariisto roobla uu ku fashilmay la yiraado iyo muuse geele la fayar gareeyo marka la fayar gareeyo farmaajo isaguna ويفتا او كسو سارو او يرادو وان تورا ينكان enemy of state كدبنا مارشا الله دالك لغو سو روغو مركا مارشا الله دالك لغو سو روغو روبلي لسو كتين دايو او دووا اللو ديرو او دووا مركو يرا محام كسو كتين دايا قضب كاللو يقان enemy of state الدون كوردن دالك الدمقراد كان كمينيزم كا شرعيه سو كجرا enemy of state وانين فدراليزم كي دالك ويا لقانون كي كوحد قدبي او قطر قليي waxba kama jiraan ku tilmaamay dalka qarabuday Soomaan dhakab sharci madeerana uu ku taageero roble isagoo ka tiinadeysan maxkamad in la soo saaro enemy of state isagoo ku eedeysan dalkana markaas farmaajo hadduu rabo doorashadan isaga gacantiisi uu dhameystiro isagoon raisul wasaar ku xigeen u dirin ama qof kale aan u dirin ama mursal aan u dirin isaga inuu gudi dhiso dhameystiro
أما إن مرسى لوغاس ويرادو دل كان وحو أجهيستي ون من ون فوت إلا إي ون من ون فوت أن جارسينو ساسو كس عنايا بارلمان كي طبنات باشقين مرسل با قدومية ما أركي سيمعنيه بارلمان كهدل الدورتين نوالو قرغي سيادو ما بلا نارين إلا بارلمان ما أهيني هرتا قرشاها فيلا صوماليا ييل كاسوها مركا معني إلهي وحو بدباديي أو صومالي صوماليا مانتا إلهي وحو كبدباديي أفغنبي أو نيك بدن كداتا دابا نيرا دا سيدا يوكرين أوكالي أو معني قولنا إنتا تاقر تباسا عالمك كوا الشدال لدى إيا وحبوباية إيا قيراتك قولنا إنتا تاقر تا أنقو حان نقول لهين والله باتل جراون نقول لهين صدن سنة مشيقي يا صدن سنة حوالا دابا نوفرنا معني ولي ما اينام بسلين لكن صدن سنة او حان قلي لهين دقال لقو هلاك سمه او حبان لي سريبان او بابا يهوغلي او هبك عصرقا الدنيا ده انتي نوكلا ديبتو إلا نادبا غرغر ايو هبك اللاكاني هبك يقدم بي جيلك شنادوا ها او معني سنتي سكلية هدي حبادة اكبت باتي سنتي كلية دارهان لسن او معويسي ده حيران في اللوين كان دقيقة ديكو بربوري لهين مارك إلهي وحب إلهي مانتي ميلان وحكوبت باديي ملايين تصمالي دعاه معني خطر اي قلي لهايين حاليس وين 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 ايو معني ميلان كوبت بادي وإما دارينت ما دعيسا دارينت وي دعيسا سيدي كل دعدي محمد مرسل او وركي سيلقاتي روبلو بنانك كجوغة doorashada gudoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha halkii awl ay qorsheeyeen in iyaga kaliya ay wadaan mursal u banaanka ka joogo fiiriya gudoomiyaha baarlamaanka sharciiga doorashada inuu wado ay ahayd gudoonka baarlamaanka inuu san mursal shaqo kulahayn sheegitaanka inay macnay shaqo kulahayn goorta waqtiga inuu san shaqo kulahayn iyaga kaliya inay maamulaan kuraastan ay dhaceen inay booban gudoomiyaha baarlamaanka digil iyo mirifle aanay la tashan saartaan horta dagaalkooda sidaas u ahaa marka jabkii ay jabeen waa tan hadda lacagaha ay isku haystaan ay leeyihiin war meeshan qarash badan ku baxay Soomaaliye Hassan Sheikh Mahmud kii la rabay in madaxweyne laga dhigo oo macnii afgambigaan macnii madaxweyne looga dhigo iyo raisul wasaare Roble abgal iyo habar gidir bay kala gaadhey lacagtayda isi iyo lacagtayda isi sidii koolaystayaashii Black Sea ma aragtay oo macnaheey hal kun shilin aan ku siiyay hadhowdi koolada wax iga sii iyo kaasiin maayo kadib intay isfeeraan afka iska buukeeyay ma aragtay sidaas oo kale taagan tahay eeydi ku dhashay was iyo eeydi ku dhashay was bay Roble iyo Hassan Sheikh isla joogan hadda Hassan Ali Qayr Arif waha gadaal uga booday baashan marka wuu ogyahay wax badan marka macnaheey lacagii la dhiibay oo lagu qasaaray waxaan maqli jiray macni muuminiintu firdaws ay u hormaraan isaga hormaraan ay u tartamaan naartana way ka cararaan marka hadda madaxweynimadii loo cararayay gudoomiyaha baarlamaanka dagaalkii gudoomiyaha baarlamaan oo laga cararayay hadda waad u jeedaa marka natiijadiisu meeshay ku dhamaatay marka labada garab waxay ahaayeen garab doonaya in afgambi ay ku sameeyaan Soomaaliya haddii shalay ciidamada afgambi Saadiq John farxaanow Saadiq John ku dayso afgambi bay ahayd oo military ciidamada halka la tagaan markay lahaayeen Hassan Sheikh iyo afgambi buu ahaa badbaado qaran soo gasho markay lahaayeen afgambi buu ahaa maba nixine markaas ayba dad qaxiyeen Muqdisho ma laga qaxay mise laga ma qaxin markii ay ka dhawaaqday baashu dhamacdu haa waa laga qaxay ma ka garaabeen maya afgambigaasi ilaa ingiriiska laga soo shaxay markii hore masar uu tagay keyu tagay imaaraad uu tagay waa la soo dhisay markaa kadib uu bilowday Soomaa igraan taliila lagu bilaabay ka hadduu fashilbay afgambigii labaad ee dib loo soo dhisay waxa uu ahaa kan markada maanta 14ka ah fashilbay marka baarlamaanka Soomaaliya adiga hadda kuwa lafta bay dhaba kaliya soo galay baa leedahay ma soo gelin war baydhabo waxaa aaday xildhibaano aan ahayn Mailand shalay qorshaana wuxuu habeen aan ku sheegay shalay ku sheegay
waxaan ku dhahay waxaa bay dhaba ku qornaa shalay habeen horaa la isjafay haddii bay dhabo muuse geele aanu aadi lahayn ya jilbaha uusan qabsan lahayn bay dhabo waxaa ku qornayd aan ku dhahay over 200 oo tikadhadooda uu go'naa galmudug leh hirshabeelle leh puntland leh muqdisho leh waqooyi leh kuwa mailand 74 wayba joogeen haddaba fahmaysaa marka labadaasi 400 xamarku ma soo noqdeen bal labada dhan hadday marsha loo noqoto hadday doorasho noqoto hadday sii xumaatana marsha loo ay noqoto dagaalka uu ballaadhana waxay u codayn lahaayeen caasimadu waa baydhabo shalalalab caasimadu waa baydhabo ay dhihi lahaayeen taasaa sababtay in xildhibaanadii baydhabo tegey iyo kuwii mailand ee baydhabo joogay iyo maxamed mursal inuu shahaado qaato oo maantay howlka hadda uu taagan yahay taasaa ka dambaysay in that point waa looga adkaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisii sareedo waa xildhibaan hadda ma ku leeyahay labada kursi ee ugu dambeeyey war sareedo ma loo soconin kuraasta loo socday lambar 1 faadiyaasiin oo dhanka sirdoonka ah oo lala dagaashanaa iyo brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari ay ku waasheen jawaari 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 naftay uga baxday aniga marka su-aalaan soo jeediyey waxaan dhahay haddii xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed siyaasiyiinta hawiye haddii ay jecel yihiin naxariis ay u hayaan brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari u dhashay mailand aabbaha dowladnimada qaamuuska dowladda soomaaliya aqoonyahanka geeska afrika haddii jacayl ay u qabaan xishmad iyo maamuusna ay u hayaan waa uu ka weyn yahay waa uu ka aqoon badan yahay waa uu ka waaya aragsan yahay waa uu ka khibrad badan yahay iyagaba madaxweyneyaal bay noqdeene haddii intaasi uu caawinayay fagaaraha intoo soo istaagaan ha yidhaahdaanu laga bilaabo maantay haddaanu nahay madaxweyneyaashii hore soomaaliya iyo siyaasiyiintii hore ee macnihii siyaasiyiintii hawiye haddaan nahay digile iyo merifle mailand waa walaalaheenna kama maaranno ilaa iyo 60-kiibay codadna siinaayeen daaroodkay inooga hilinaayeen waynanala dileen waynala dilaayeen maanta waxaan u garannay brofesoorkeenna sharafta leh in dhammaanteen haddaan hawiye nahay u tanaasulno oo macnihii digil iyo merifle caawinta iyo asxaanku noo sameeyey inaan ku galladno in digil iyo merifle uu madaxweyne noqdo annagana aan nasanno isla markaana brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaan hiil iyo hoo aan la garab taagannahay aan dhisaynaa hadhahaanaan ku dhaani haddii ay jecel yihiin brofesor jawaari ani saasaan ku dhahay macnihii guddoomiye baarlamaan haddii aan kaa dhigano mar saddexaad digil iyo merifle macnihii aan afgembinno jaranjar aan idinka dhiganno hadhowdiina markaan calanka qabsanno burtin lama tegi karnee baraawo soomaali iyo garaafo soomaali iyo dhillo soomaali iyo kaniif soomaali buur hakaba soomaali baydhabo soomaali waajid soomaali walloweyn soomaali afgooye soomaali ceelasha biyaha soomaali marka soomaali baraawo soomaali haddii sheekadiinu aanay ahayn ya kayshali soomaali dhoqbo soomaali oo adinkoonan dhihi karin burtinla soomaali dangoryo soomaali garowo soomaali yaka yaka soomaali qardho soomaali sheerbi soomaali warceel doofaar soomaali sanjil soomaali alxamdulilah soomaali goli soomaali laag soomaali boosaaso bandarqaasim soomaali adinkoon dhihi karin haddii ay idinka dhab tahay jacaylka aad u qabtaan digil iyo merifle iyo mailand oo hadhowdii haddii kursiga aad qabsataan aydan doonaynin in dhulkooda aa ku xasuuqdaan sidii 6 gobol xasan sheekh uu kala gooyey shabeelladoosana unukaale aad u leediin haddii ay idinka dhab tahay aysan ahayn jawaari guddoomiye baarlamaan usoo rashaxa ee madaxweyne usoo rashaxa sheekh shariif sheekh axmedow madaxweyne ma noqotay adiga abgaal ma tahay af maay mu ku hadle okay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad naftaadu la jeceshahay nafta walaalkaaga la jeclow walaalow haddaad ileedahay aad ila jeceshahay shalay madaxweyne ma noqotay makaa dhigay haa aniga guddoomiye baarlamaan jaranjar macnihii ma iga dhigatay haa
adigana gudoomiyaha baarlamaanka tookadan igu fariiso anigana madaxweyne aan noqdo aan isweydaaranno soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo isdhaafaa gacal keena annaga su-aashaasaan weydiinay brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari soomaaliyay ma u qalmaa inuu madaxweyne noqdo aqoonteeda ma leeyahay waayo aragnimadeeda ma leeyahay khibraddeeda ma leeyahay ma u qalmaa mise uma qalmo dowladnimada ma yaqaana mise ma yaqaano okay haddii laba jeer guddoomiye baarlamaan uu noqday oo hawiya uu idin caawiyey adinka haddii xadiiska nebiga aad rumaynaysaan faclan aad ku dhaqmaysaan walaalkaagii waxaad naftaada la jeclaatay walaalkaaga la jeclow jawaari waxaad naftiinnu aad la jeclaateen madaxweyne aad macnihii la jeclaateen in naftiinnu ay macnihii madaxweyne ay noqoto isagana la jeclaaday walaalkiina waay annaga saasaan dhahnay haddii jawaari madaxweynaa ahay xasan shiikh baa guddoomiye baarlamaan u taagan lagu fariisinaya ama nin kale yidhaha sheekh shariif isweydaar hadday noqoto karasaay ma naqaano kuwa la safan ma naqaano waxaa weeye brofesor jawaari baan daba kacaynaa dhammaanteen haddaan nahay qowmiyadda mariland iyo soomaalida dowladnimada jecel annaga saasaan dhaanay welina saasaan taagannahay marka saa awgeed walaaliyaal kuraastan waa xiranaynaa bannaankaasaan ku qabsanaynaa gubata dagaalka marka hadda muxuu yahay guddoomiye baarlamaan waxay leeyihiin xildhibaanadaan shukaansanaynaa intay ku arkayaan waagii hore xildhibaanada daaroodka iyo xildhibaanada digil mirifle xildhibaanada dirka xildhibaanada beesha shanaad waa la handadi jiray iyo xataa hawiyaha sida gugundhabaha iyo xawaadlaha iyo sheekaasha kulli iyo mursadaha waa la handadi jiray hiraabka ay handadi jiray say u handadi jireen wacdaanka dheh silciska dheh moobleenka dheh kulli waa la handadi jiray hawiyaha kale hiraabka waxay u handadi jireen magaalada muqdisho hoteellay ka samaysteen hiraabka xildhibaanadii gobollada ka yimaada waxaa la dejinayaa hoteelladii hiraabka habargidir iyo abgaal marka la dejiyo yaa marka la dejiyo meeshaasi hoteelka uu degan yahay hiraab baa leh xildhibaanka waxa waardiyeynaya isla hiraab mooryaantiisii waay xildhibaanka waxaa la leeyahay saaxiib mushaarkaaga kirada qayb isaga dhib ilaalada aan ku daba dhignayna lacag sii codadkana meesha aan rabna ku rid gobollada aan rabna inaan goosanno saxiix hadda ma fahmaysaa iyagana waxaa sii baadaayay majeerteenka oo garowe dhaqaalaha dalka soo gala 40% majeerteenkay siin jireen that's why majeerteenka ay u naxnaaxeen oo daaro fara badan ee dunyada uga dhisteen siyaasiyiintooda garowe aa salliga u yaala ay u sujuudayeen xasan sheekh garow 1 garow 2 sheekh shariif garow 1 garow 2 waad ogtihiin ma laydinkaga sheekaynayo xataa macnihi mararka qaar waxaa lihi jiray annaga dowladda soomaaliya federaalku waa ka goosannay maba la shaqaynayno inta la waabiyo qasnadda lacagtii ku jirtay intay qaadaan bay garowe fadhigood ugu geyn jireen wixii soomaali ay wada lahayd hadday noqon lahayd somalilan hadday noqon lahayd mayland hadday noqon lahayd irshabelle hadday noqon lahayd galmudug hadday noqon lahaayeen reer banaadiri wixii ummadda soomaaliyeed loogu talagalay magacooda lagu soo qaaday nimanka hiraab si waxay ku laaluushi jireen majeerteenka waxay aaminsanaayeen majeerteen la-aanteed soomaaliya dowladnimo inaan shaqaynaynin waana kan brofesoorka ugu weyn ee abgaal brofesor xasan sheekh nimay dhahaan intuu meediya uu soo fariistay uu yidhi si caddaan ah inaad aragteen in kale ma ogi siyaasad ma rabtaa soomaaliya haa majeerteen u daba fariiso haddii majeerteen ma kula jiraa siyaasaddaadu way dhalanaysaa majeerteen ma la waaye may ha ku daalin waa brofesoorkii ugu aqoonta badnaa beesha hawiye meediya intaasuu la soo fariistay taasoo caddaynaysa marka waxaan annagu idiin sheegi jirnay cayb ma ahan taariikh waaye nimankan majeerteenka addoonsaday addoonna sayidkiisa wuu yaqaanaa cali yuusuf baa ku gumaysan jiray sartii hobyo saf bay u geli jireen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yimaado asxaabta waxay u qaadi jireen nashiido waa jabal baadru calayna waa jabal shukru lillah ayay u qaadi jireen si la mid ah sidaasi cali yuusuf markuu soo istaagay sartaasi hobyo ka dhisnayd qolyahan ma arkaysa waxay u qaadi jireen heestii caanka baxday cay ma ahan taariikh waaye waxay dhihi jireen ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa wey anaan kula hadlaya ciyaal kulej baan ahaa markaan yaraa dowladdii afweyne macnihi waxaan subaxii dhalinta kacaankaan ahayd subaxii calanka saar baana la leeyahay
مغرب كينا الدجية علن كاسيدا ليسوق التمين مركزا كليها كحسانة وآموسة مروة هيسي وعلى ذاي قرابا علن كيد عيدو كلبا أنا ناكنوا إركو كلية ساسان دي جرني سيداس يسير لمدة علي يوسف أو مجرتينة كينيديد يوسف كينيديد أو مجرتينة يعرور تيسي أو صدعة أيي صف أقلي جرين وحي دي جرين بقرو فنجرين فرد ميريت يؤد كعفقس إنك كلا دا هدي هذا إنك كلا دين كرين والبا حتى فنجرين تنك دا فرد ميريت دوان أقلنا هاي هبينك فردا إنان صدع جنوحي دا مضا مجرتين كإليهين أؤد كعينان أجرنا وان أقلنا هاي مجرتينك أنك رقع الدو مضا رقع كيدي واتي اي كدع ودين رقع كيدي اي كي ليري أرد رأيك سوا عيمي يرحل أقالي دان رغن كايتك إراشينك إيو مانصدي رغن أهيد إي ما كالرونا ور سيدي عوالا وردي سيدي فارح شوري إن دا كبد ما إساقا سارنا سيدي عوالا وردي إساعد ما أقابنا ومن لانا بانديكي تاليانو قتاقن يهي إيو مجارتينك إي فرديان أو قرد دميركا أدو مادة ملحيه لغو جبسانا يو مدوك إيو قلقودود قرد دميرا كبحا koofurta qara waa weyn ka baxo gududan qaraha intay soo qaataan ilmaha Cali Yusuf ayay adoomada meesha ay soo safaan bay madaxyadooda ku jabsan jireen dhaw markay ku qara dameer ku adag yahay ba qaraw iyaga ba qaraw isdhaay moqta ba qaraw madaxadka ma jifin buu marsaday ma madaxadka saasa qara dameer madaxyadooda lagu jabsan jiray marka adoon sayidkiisu ma diidi karo هذا ما فهميسا مركا دولة الصومالية نوحة باداي نوان كان مركا مدحوينا هايين ما جارتينا باداي مركا ولا ليه الوان دي كل يراضي واللقو كلاعات كاد الدقال كان لكن مصيبة أن لقياسي كرين باحد دي ده او إلا يبوش هاوس دبطحن صابتا كانتي فيسبوك يدين سيرتا أمد الصومالية مركا أشيغينو إن لقو ويرانا تكتي فيسبوك حتى لالوش لسيا أي تكتي صابتا كانتي بحاوي خطر حاليساً معني إذن كدّي قيني إذن كان بدبادني دور الشادنا روب لها دقعانتا وقوما جرتو دارينتان يفيت قعانتا وقوما جرتا بناان كيكا جوغان أنا ردان كو شيغا هادي يمادان سور إيقو سور واي لكن بحاشا ماشا الله سعودا وقدومية بارلمان وإما حل ديبان نادا آن كو سو نقضة بوينتي إلا بادو قولان لقشتو أولا حدو ويدا ماتي حل ديبان نادا بايدا بكسو قلي كوا باشا شناد قديجة محمد ديرية أو هاي ستا قريقي نينكي عيسى محمود مجارتين تليه رأي بوليسك لغو مقعابو محمد أبشر هامان يا أو يدي آدن عبدق قبي جري إيه دادي قريقاس أيا لغو إلاليا باشا شناد وحي حلدبانا صدن إيه كو دودا صدن إيه شنتودا ها إنتا اللو دعو بنا يديني باتا هاي صوبح عدك نسيح ديكال وكو ديلينا لديه مايو ويكا قاشانتين مرقئي معلول حلدبانا دا بايدا بكسو قلايا amnigooda waa la sugay taliya shub oo taliya asluubta ah ayaa u diyaariyay maba loo soo dhici karaba waa imaa taleefan wax ma loogu sheegi kara bay dhaba iyagoo joogaba taleefan waa loo diri karay marka ninkii taleefan wax ku shukaansan kara taasi waxa weey yeelkadi laakiin amniga iyo khalkhal galin codkana si hadii kale waan ku dilayna lama dhigi karo way isku duuban yihiin xildhibaanada direed la kadaalika madaxtooyada qadar guuleeda u fadhiya gorgor iyo haram cad baa waardiyeynaa in nisa marka intaan ku gashana waa ku dilayna lama dhig karo kuwa daarood la kadaalika kuwa beeshanad waan ku sheegay marka xildhibaanadiina handadaad way uga dhamaatay bal 12 abriil markay soo galeysay iyagiiba hotel jasiiro u cararay roobli u weyna baa wuxuu yiri yaasin fareyow ikaxe walaalow wadooyinku way xirayeen jasiiro ige caawa qabta day dhacdo ninka koobaad ee la dilayo أما حنيا لقى كتينا داي نايا الحراسة يو وأنيك هوتيل جسيرة أيه كوا ده لونتين مركا ده يو لومنا يو ميا ده هنددي كرواي في نيت ولا موسيقى مركا أفجنبي ساسو أبا خصدي ذلك إنه هروس عضنا معني ومهم نمن كان مرجعي معلولنا قال كده ويجارين وحنا أي قادن إسباردي كراستي ويكفو جيين
أفرت كرسي ولا جف جيي كان فهد ياسين حلي بكاركي سؤال السيء سبتدنا وقدام بين هداي سن الصقر انكهر وحوي إسلام محكمة قدومية محكمة صرع دارين كان سريعنا عوّح اللبان وحوي سيد أسس عطو بارلمان كي يدو كل حجر توات أركيسا ما أركيسا معنيه صعدا معلومة سوسع ده إن أي قرشي أي وتين جعنتك قبطان قدومية بارلمان أي دورتان يجي كل جود يجو أميان مدح وين أي دورتان يجي كل جود يجو أميان سيدا أف جنب أي كوسما يانا والله قاضي أم مرسل بقو أنك إسكاله إسجع إسو يري إسجع دورشة قبان إسجع يبوح يتيم كيسي روبلا يجيلي بنان كاس بيك جوجان أما كرجوكتين بنان لكن شقذا أي جعنت لجلين سيدا أول قوتين ولا جف شليي هل كرسي أو مكان قدومية بارلمان لما دوران دونه مركوا لجو كلا أتكاذي الدجالكة نيم كان مرجعي معلولنا وقت يجي كل سعودي أه IMF ته إن إنسان لعقتك كجوسنين ودورشة المية هداي لما تنا وحوي ويكتح درين دارين تي هداي دعدي هدا برنامج كودا الله قلعي وأنا دي سلامة هنا ظهور ونكسن أجويل أويو قريو رابل لما شقينا يجي هذا وقت يساب لما ذي دورشة دنا إسقى والله حق يجي ملهنة مرسلة وضعية أجويلو كوا جوا كوفة صحنية أنا أديرو بس طالد دي اللي يجوا هايين وانكوش هاي جلبها كان كويا كان عادي أذابرا واي بوجي لجسي بيتكي نكوي بجال الله أنت بيتكي نكوي أنا وران كوش هاي ورميلن ميلن كي هرم أهران كل هاي معلين كران كراستان معلين كران أنا كل هاي أي ربنا بإنه يبدلان بقى لفت جرينا أفكيس كشاجة كرسي كان هبل نوجو بدل كرسي كان هبل نوجو بدل كرسي كان هبل نوجو بدل أف جنبي عيد أف جنبي بيا عيد وحصل لجور تجي شقص هلا ما هين جدنا وحيد البنان كلا صاري مركع أبوان لاشن علي فري ديجلي مريفلو أدي مركع قدومية برلمان مرتا يدوب بلان إيج ويهاي فيلا سوماليا إن رئيس الوزراء قادت تهوية قدومية برلمان قصب لوجو فريسيو ماذا حوينا الدارود وقاتو بلان بيجو دنا ويهاي إن دارود ونصته ديجلي مريفلا إنه دل كان ون مان ون فوت وجارسيو بلان أي بلان بي يدو أيكوش شدنتهاي ديجلي مريفلو ما قدومية برلمان بلوجوس الصبايا محان نارته لوجا حراري أو جنة اللور هتنايا محاه هوية أي معنيه ما قدومية برلمان أيوة حراريان أديك معنيه لوجوسو كامينايا تا أديك إسويدي عقلي جانا هكرو ليه طبعاً كرسي الجدم مال بالصاري هشيش كتضوي طبعاً كسبتمبر تا كلوجا ما كعياليري سيدا لوقبان أحمد مدوبنا حالي رجها على جرفي شلي عندي لها جيمس سوانا الله هلي وحويري كراس تاس فراه كقط سيدا أنا معلمة وجوسو صعدة جرباري برتو ده لوجو قبطو وحبك مليد وحات كل هذا شيء سوا كقط سيدا بيعيد هديك له خطر بعد إسقلي قال ذي بكتير فرنجي أحمد مدوب حالي حرب وكفرية قالوا واحد والله قبنا يدنا ما كدي قدنا ما الله صاري ما يلنا ما الله صاري ده محله تجنا يا وإن دقاقة مرسلة وسوي استعجمش أوكي أنا كسو قبنا ما يدور شد قدومي على برلمانك أوكي ويلكم حنديد أنا كهدان بيد بقى جويلو أويو حمر الجويلو أويو ما لول بقى جويلو أويو أرو أيه كوت تجنا هذا أبرا واي ما كأبوان لاشن علي فري ما إلا أنا وإن لا دردار مية ورمدح وينا أمر رئيس الوزراء الذين هدوسا إلهي ما يردهن أذنك إنتاد أردان عالك حما بغتقة هكو فريسانينا قف أن كان رونين يوسن كو فريسين أذي كو فريسي مركان ليس بري قفك كو جعل يقفك كو نعب والأرخي إذا قمونك ذي قور هراي إذا قور هراي إذا قبي قمونك قور هراي إذا قبي قمونك ذي قور هراي إيتا واكسو قدبتينا قلل سدح قموتو آية قوب يري إيون آي قوب لولي إي قوب لولا مويا قاقابك لما آي تيرا قول إي بان وآي قو سيفلة قدبي قرافو قيد كساري إي قول مالا أبجوه قدد إي كو أبروهوني هير قرسو مكولان شيقايا قال دلو أبدلو محمد شيقايا هر قولو هر قاشان بشار هر عاو قال أمين قال قلب ذواي هر قروه دي لما قلوه هم بولو
قد قدوك أبرون قونجي دي ما مسوبس إي أفرسو إذو قبرون قبل ويه نواي قنطن إيو ناي قبيان قاقا كرير بوغي قري معان جيلا المجيرتو قلور قبل يرواحي قدو تشر ماذو عالين قسيري مالقا بعضانا قل قوي إيو ناي إلي فوغا قلب إيو قوت عدق ووينتي إرتول قروب إيو ناي قعلوا قدو تبينتي قاب أمرون شغوغا قرين أبقى فاحايا gesooni mankii galleyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horay eeta gabi gamunkeeta goor horay eeta gabi gamunkeed goor horay eed gabu masoo gadato ada masoo gadato ganta la gamaayo masoo gadato gabi gamunkeed goor horay ganta la gamaayo masoo gadatiyo ganta la gamaayo ho masoo gadatiino gabi gamunkeed goor horay ganta la gamaayo masoo gadatiino fardowsa fardowsa